waxa farxadina ah runtii in wasaaradu mar walba ay shaqadeeda iyo howlaheeda ay muuqdaan aanan jecelnahay mar walba in shacabka iyo ummada Soomaaliyeed ama ha ahaato mid aan qaraxyada iyo khawaarijta ay ku wadaan ama ha ahaato mid caadi iyo dabiici ah oo qofka nature uga imaado waxa anaga muhiimad weyn inoo aan ku farxeynaa dadkii aan dirnay qaraxyada haddii ugu dambeeyay ayagoo caafimaad qaba inay reerahoodii hooyadoodii aabahood iyo walaalahood iyo shaqooyinkoodii normalka ay dib ugu soo noqonayaan dadaaladu waa ay ballaaran yihiin baahiduna way kasii ballaaran tahay dadaalada jira waxaan rajaynaynaa inay heer aada u sarreeya ay gaari doonto haddana ay noo tahay mataqaana inaan aragno raacii ugu horreeyey qaar kalaa soo socdo kuwo kale waddamo kale ayaan ku ognahay waxaana ka shaqayn doonaa runtii qof walba oo soomaaliya caafimaadkiisa inta tabarteena inaan contribute gareen inuu caafimaad sax taamana qiimo wanaagsanna ku helo ama kii la caawin karana la caawiyo waa ay socdaan dadaaladoodii bartoodii tiim baa ka shaqaynaya oo stabilizationska runtii leadership qayb dhan aan u sameynay in uu mataqaana wax ay ka shaqayso qaybtaas planningkooda waa la wadaa oo qorsheyn saxa in la dego wasiir ayaa tagay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka hore u tagay oo asaga naftigiisa assessment iyo xogaal meesha u tagay geeyeyna runtii waxyaabo badan ee shacabkii iyo ummadda Soomaaliyeed ee degaanada la xoreeyey jooga ay heli karaan daawo ah iyo mataqaana wixii tabar oo caafimaada in isbitaaladaas la gaarsiiyaa qorshaha guud ee dagaalada meelaha laga xoreeyey khaarijta ma aha mid yar waa mid aada u ballaaran una qaybsan saddex fays fayska koowaad oo ah emergency ama markaaseeta waxa jira ama xaalka taagan in la joojiyo ama loo helo xal caafimaad ama daawo ha ahaato ama ha la keeno xamar oo xamar ha lagu daaweeyo oo hadda way socdaan dad badan oo halkaa mataqaana kusoo dhaawacmay isbitaalada inana jooga laguna dala tacaalayo caafimaadkooda loona shaqaynayo intii suurtagalna loo weydiinayo caafimaad wadamada walaalaha aan nahay ee naga caawiya dhinaca caafimaadka waa phase 1 intaas waxay isku noqonaysaa phase 1 waa ay socotaa phase 2 oo ah in ayadoo taa ay socoto loo helo process saxa ama assessment saxa needs-ka ama dhibaatooyinka culaysyada jira maxay yihiin oo halkaas ka taagan ma hooyo umuliso aanan awoodin in la umuliyo ma deegaanka ay joogta ma umulisa u geynaynaa mise kuwii kale ee u baahan vaccinations ee caruurta ay u baahan yihiin noocyada kala duwan ayaan gaarsiinaa assessment-kaas waa u socdaa ama dhakhtar ha ahaado ama nurse ha ahaado midwifery ama lab ha ahaado dhibaatada jirta in aan address gareyno waa qayb kale ah mataana socota iyo qayb long term ah oo aan isleenahay qorshahaas markuu soo baxo in sustainability dadkaasi ay helaan waa qorshe ballaaran oo aan isleenahay dardargelin iyo dhiiranaan iyo wasaaradda shaqadeedana ay si wanaagsan ay u socoto ayna ka socoto xafiisyada kala duwan haddii ahaan lahayd kii maamul goboleedka iyo kii wasaaraddaba